guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta gobolka Kawdor si rasmi ah uga daafuray qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland kadib wacyigelin maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen gudaha magaalada Boorama munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay ugu tareysay magaalada Boorama isla maraantana ay ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta ugu sareysa saddex xisbi qaran ee Soomaaliland maamulka gobolka Kawdor ee degmada Boorama xubnaha dhisan golaha wasiirada Soomaaliland iyo deeqbixiyeyaasha caalamiga Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa saaga si rasmi ah loogu daafuray qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland oo la filayay 29 bishan April ay ka bilaabato guud ahaan degmada hoos imaada gobolka Kawdor xafadani guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku daafuray in qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland ay waxa rasmi ah u furay gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaanu ka warbixiyay qaabka loo qaadanayo kaarkaasi ee kaararkan waa ay noqdaan kaarar socod doona gudoomiyaha oo ay noqon doonto doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade kareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idin jiraan oo seerfarkaasi halka idin yaalo waxaanu kaloo ku guuleysanay inuu seerfarka waxa idin ku jira 873,000 oo codbaha idin ku jira ama diiwaangelineed ba idin ku jira inaan laga maamulin dal shisheeye waxa maanta laga maamulayaa oo xogta hayaa waa komishanka doorashooyinka Mayorka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meeran iyo barasaabka gobolka Kawdor Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo iyaguna hadalkaasi kala dambeeyay ayaa waxa u baaq u direen gudaha bulshada ku dhaqan gobolka Kawdor kuwaas oo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan waqtiga uu soconayo qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland Fasal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wiil ahna musharax jagada madaxweyne xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha xisbiga xaakim ee kulmiyay Muuse Biixiye Cabdi ahna musharax jagada madaxweyne xisbigaasi oo iyaguna hadalkaasi kala dambeeyay ay hayba qudreen gudaha bulshada ku dhaqan gobolka Kawdor waxana hadaloodii kamid ahaa arkay maanta la qaabeen la bixinaya waa kaararka hadii ilaahay idaaho mustaqbalka dalkan cidii gacanta loo gelin lahaa oo umada u shaqeyn lahayd lagu dooranayo baga waxaan jecelahay in si wanaagsan loo qaato sida uu sheegay mayorkuna aan isdhimin gobol kastaba aanu intii strategy galeysa aan isdhibin baanu yubdiku baaqayaa komishanka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo si cad mandate-kooda ama awooddooda u qeexaya xeerka 2020 iyo xeerarka kale soo raaca runtii waan ixtiraamaynaa iyaga iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda hakaashidaal qaataan sida imkaba ugu shaqeynayaan sidii uu ka dhawaajiyay faysaliga horeeyay horena waan uga hadalay mustambeedka iminkana mowqifka iyagu mustambeedka la sheegay waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha madaxweynaha xuduud akhriyay xogaha fikirkaasi waxa weeye haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha shaqa ku siiyey iyo hawshooda ama lagu fargelin haddii uu yahay in lagu durayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo mustaqbalkaasi ma ogolyo xukumadda jeedo kaasaagtay meela ka bogsada guntiga gabagabadii waxa munaasabadani gobolka Kawdor loogu daafuray qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland mudane Cabdullaahi Ibraahin Habane waxaanu goobtaasi ka shaaciyay in dadada maalmood ee soconaysa qaadashada kaarka codbixintu ay fasaxiyeen dhammaan goobaha waxbarasho ee gobolkani awdal siyada ardaydu si isku u qaataan kaarka toddobada casho fasaxday fasax weeyaan si kastaba ha ahaatee bishan aynu ku jirnay abril oo ku beegan maalinta sabtida ayaa waxaa la filayaa in guud ahaanba gobolka Kawdor ee degmada hoos imaada ay si rasmi ah uga bilaabaan qaadashada kaarka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland waxa Mustafa Raale telefishinka caalamiga ee SABTV Boorama